السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم دمان وين سلامي وحن سوغينا وحير عردي بدن سوغشو وحن أركيا فريمو إن علا ذا كاهي استعمال وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته معلم وأي هاي أنا وهذا وسوق الله مركو رواني خدك سوق دقينا أنا سوق اللي كرين كندم ماكو سوق الله هاي ما تسين ليبان مركو سوق هنا كو كرنا هنا سوق كرنا إن شاء الله أنا وسوق الله أستاذ أربع نسرة قدمان أرد هذا المعلم أستاذ أكاغ عبد الناصر فضل نوجد بي أعداد أتقانا أدي إلا ذاك هيسان أما شاء الله علي وي معلن وما سنتين هذه آد عالم زحمت
بسم الله الرحمن الرحيم وبلاونا ان ارديدي مانتا او هريسي واي نمبر كما بدنا صادرات طبعا وريكورد غرين انايو ادو غدال باي كداون كران مركا سو نقود وناغسن بعد رمضان يعيد وحن مانتا دي الهي يرادو بلاونا موجول 3 او دايركت تاكسيشن كاليا waxaan filayaa in la maqlay maqlo screen kana la arko waxaan bilaabaynaa maanta moodulki saddexaad moodul yar weey runtii ma badna marka qorshuhuna wuxuu ahaa May in la bilaabo ilaa June la wado July marka waa bishii imtixaanka iyo fasaxa ee lagu jiray Augustna uu bilowdo moodul 4 hadii la yiraahdo marka maadaama course-kan yar yahay waxaan ku dhamayn karnaa waqtiga lagu talagalay hadii Ilaahay yiraahdo saadraadeed marka iska bilaabanayna waxaan kaloo inay sheegayaa abshir agaasimaha agaasimaha dakhliga maalin loo digo wareystay kooraska waxa la gaarsiiyay in sidii la rabay ardaydu aysan u soo xadirin marka wuxuu hadda yiri waxaan dhisidhow la soconayaa dadka ardayda imaata eegata ama aan iman marka hadii online lagu jiro xataa wuxuu leeyahay meel lagala socdo dadka imanaya in kale marka reportkaas oo gudbin doona hadii aad leedmo marka saa la socdo hadii aad leedmo bismillaahir rahmaanir rahiim ugaan webbook 3 ga saan hore u sheegnay wuxuu ka hadlayaa waxa weeye waa ashuuraadkii direct taxation ka hore waxaan soo aragnay wax badan aan ka niri direct taxation ka iyo indirect taxation ka waa taqaanaan iyadana xogaha naqtiina waa ku jira oo buugaagtii hore waxyaalo ku jiray oo waxa jira buugaagtan ku soo noqonayaan marka waxa noo yihiin iyadana naqtiin baa noo yihiin marka topicyada uu buugan topic weyn oo buugan uu ka hadli doono waxa weeye waa lacagta income ka laga helo wixii shaqada kirooyinka iyo ganacsiga profit tax ki income tax ki inta badan la isku yiraahdo ashuurta dadkii mushaarka ka soo go'eysay oo ma payroll tax la yiraahdo saas oo kale waxyaalihi kale oo dakhligi kale oo qofku helayay ama rental ka ahaado baabuur kiro guryo iyo dhinacii kale oo profit taxka ahayd oo shirkaduhu lagula xisaabtamayay okay learning objective buugga markuu dhammaado waxyaalaha uu ka fargaraynayo oo uu nala socosiin doono aan ka baran doono topicyada halkan ku qoran hoos loo sii degay direct taxation key in aan ka hadalno sidoo kale Puntland direct taxation keda tan hore waa in general saaso kale muxuu ahaa noocyada uu kala baxaan income tax ka halka wixii ka dambeeya marka waxa loo gudbayaa badankeed shuruuc iyo loo gudbayaa markaas ee direct taxation ka sharciye law number 5 ka ahaa man dhex galeena wixii uu ka yiraahdo in si fiican loola socdo waa ogahay sharciga hadda waxa lagu wadaa dib u eegis sharaf fiican baa ka socota xafiiskaas cashuuraha sharcigu waa taan isla ognahay wuxuu ahaa sharci oo hore oo duq ah marka dib loo la sugay oo shuruucdii waa kala daadsan yihiin la isu keeno oo hal laga soo saaro sharci oo la yiraahdo Revenue Act arrintaa muhiim waay shaqadaasna iyadoo socoto waan ogaa marka maadaama income tax aan ka hadleyno arrimo muhiim u ah baa jira oo ka hadli doon for example yaa laga qaadayaa
tan ugu horeys person is accessible sharciga noo sheegay dadka laga qaado sharciga laga qaado cashuurta residency-ga deganaanshaha qofka marka aad wadankaadu degan yahay jurisdiction iskii uga sheekeynaya exemptions deductions returns and assessment qaybta qayb aad u weyn waaye oo waxa weeye hadday jirto cashuur dhaaf hadday jirto waxyaalo kale oo muxuu ahaa jiraan oo laga yareynayo cashuurta oo dad qof kulo ogol yahay for example ganacsadaha markuu soo reportkiisa uu soo dirayo profit tax-ka waxaan ku arki doonaa sharciga waxyaalo loo ogol yahay inuu ka jaro kharash ahaan baa loo ogol yahay baa jira kadibna returns-kii uu soo gudbinayay qofkaas cashuur bixiyaha ah ama shaqsi ha ahaado self employed ha ahaado partnership ha ahaado ama shirkad ha ahaado iyo assessment-igii markaa qiimeyntii markaas la soo saarayay wixii meesha ku qornaa returnka formka iyo cashuur wixii kasoo baxay tax liability-gii meesha lagu ogaanayay kadibna waxa ku xiga objections-kii iyo appeals-kii haddii uu lacala qofku dood ka qabo iyadana sharciga waxa uu farayo uu qofku u siinayo iyo ururintii dambe oo markii intaas la garto oo qofka la yiraahdo cashuurtii intaas weeye hadduu abiil ka qaato kadibna dacwadii la galo oo wax la isku raaco waxaa haraysa marka baymentigii marka baymentigii haddii ka hor haddaad nidaamka uuta kasoo sheekeenay adduunka tax administration qaabku u shaqeynay si shaqooyinka isugu xigaan exactly sidaan hadda sharciga isugu xijiyey buu iyagana isugu xixigaan qaybta dambe markaan halkaa ka gudubnana waxaan u tegi doonaa comparison with international practice-ka sida ay loogu barbardhigo ama ay maxaan sidee ka nahay annaga dadka originalka ah wadamada deriskeenala iyo sida maaragtay best practice ah oo la rabo inuu noqdo adduunka hore u maray ay ku shaqeeyaan oo kaleeta ama waxyaalaha isku raacay baa jira waxaan marka intaan ku jirno qaybtaa dambe ama qaybahaan lafirkeeda assessment-iga iyo markaan marayno waxaan isku dayayaa inaan keeno tusaalooyin adduunka hore u maray oo comprehensive ah for example waxaan aad hadda raadinayaa inaan keeno tusaale ah for example qof keliya hadduu yahay self hadduu yahay hadduu yahay partner hadduu yahay partnership iyo hadduu company yahayba marka saddexdaasayto qaabka hadda for example ay markay formkiis usoo xarwanayaan cashuurta loo calculate garaynaya qof walba waxa loo ogol yahay oo inuu ka jaro kharashkiisa iyo annaga sharcigeena ma aha laakiin sida qaabka saa hadhow markaa haddii sharcigan inta la review gareeyo waxyaalahaasna la casriyeeyo markaa aad qayb uga noqotaan ama wax ku kordhisaan sida loo xisaabin doono ma garanayo goorta la gaari doono in qof walba uu u hoggaansamo oo foomka sanadka markuu dhamaado soo xiraysto wixiisii uu waqti deadline-kii waafaqo oo cashuurtana siday taa loo bixiyo goor la gaari doono ma naqaano laakiin way fiican tahay in nidaamkii annaga uu noo hagaagsan yahay haddii ilaah yeela okay slideskan horoo dhan maanta waa iska kana naqteen waxyaalo badan oo aan hore usoo aragnay baa ku jira direct tax maadaama aan ka hadlayno buuggan muxuu yahay marka direct taxation direct taxation-ku waa soo aragnay waxaan nidhi waxaa bixiya directly by an individual or organization directly kaas ereygaasaa marka muhiima qofku isagaa laga rabaa inuu tu toos ah uu ugu geeyo dowladda ugu geeyo wuxuuna sameynayaa markaa wuxuu u geynayaa dowladda u qaabilsan tax administration agency-ga oo annaga teen oo kale xafiiska cashuuraha waa sax qofkay mas-uuliyaddiisa saaran tahay direct taxation-ku qodobka labaad wuxuu leeyahay direct taxes-ka tax payer-ka wuxuu bixiyaa direct tax-ka to the government
for different purposes ujeedooyin badan marka muxuu ka bixinaya in ashuurad kaasayto direct taxation ka for example wuxuu ka bixinaya in income tax ki wixii isaga mushaaraadki soo galay haduu shaqeysto wixii ka soo galay wuxuu ka soo galaya for example iyagana property tax ki hadii uu leeyahay daaro iyo wax la mid ah and saaso kaleeto wuxuu ka soo galaya labadan waa isku mid weey iyo personal property tax iyo real property tax okay aan ka soo qaadno inay yihiin maxuu ahaaday company yihiin wixii company uu leeyahay iyo wixii dad shaqsi leeyihiin iyo hantida kale assets ka assets qof inuu ka bixiyaa laba cashuurad ka bixiyaa laba marka waxaas oo dhan buu xisaabinayaa markuu xisaabiyo wixii cashuurta lagu leeyahay intaasuna cashuur buu ka bixinayaa intaan intii haddeertaan waa la highlight gareeyey waa responsibility-ga shaqsiga ama organization-ka inuu bixiyo cashuurtaasayto waana inuu isagu baxshaa should be fulfilled by no one else qof kale oo hadduu ku marmarsiyoon karaa ma jirto okay sidee loo bixinayaa how sidee u bixinayaa qofkii marka unlike indirect taxka indirect taxka oo aan kasoo sheekeynay buuggii hore qaab buu lahaa si loo bixiyo marka kuu ka duwan yahay kan wuxuu ku leeyahay indirect taxka waxay ahayd waxa cashuurta la saari jiray ee is levied on one entity qoladaa markaas ayaa mas-uulka abaa qaadaysa ama iyada cashuurta la saaraysa ama qofka wax gadanayaa la saaraya sellarka qofka wax ka iibinaya saaraya kana qaadaya markaas wuxuu sameynayaa isagina hadhow sales tax ahaan buu kaaga qaadaya for example indirectiga markaas wuxuu sameynayaa u gudbinayaa dowladda u gudbinayaa marka meesha direct taxka oo la rabo in qofku isagu toos u baxsho tan qof kalaa kaa qaadaya wey indirecti waa saas qodobkan iyadana u dambeeya wuxuu leeyahay direct taxka looma gudbin karo qof kale for example cashuurtii aniga laiga qaaday direct taxka dowladda iga qaaday adiga qof kale inta uma sii gudbin karo uma dhihi karo bixi adiga ama wixii aad ka gadaysay ma saari kartid marka direct taxka cannot be passed on qof kale looma gudbin karo wey qof ama shaqsi the individual or organization oo labadaas qof organizationka oo ay ku waajibtay ama la saaray is responsible for the fulfillment of tax payment qofkaas laga rabaa okay weli wuu socdaa maxay tahay direct tax module 2-ga waxaan kusoo aragnay in direct tax baan kusoo aragnay in direct taxka marka hore wuxuu leeyahay wuxuuna soo fariyey collected by an intermediary qof u dhexeeya dowladda iyo qofka waxaan laga qaadayo intermediary baa lahaa waa qof dhexee ganacsadaha oo kaleeto taasaa markaasayto ayaa u gudbiya dowladda meesha direct taxkana oo hadda halkan aan kusoo aragnay ama hore usoo sheegnayna a collected directly by the government dowladda toos qofka uga qaadato ama qofka ama legal oo natural hadduu yahay ama company ha ahaado qofkaas oo cashuurta ay ku waajibtay dowladda toos uga qaadanaysa sawirkan waa xusuusataan buuggeenii horena uu ku yaalay oo indirect taxka ahaa iyada wayna xusuusinaysaa wax kale maaha qoladan waa kan waa dowladdii u halkaas taxpayerkina waa kan third partygina waa kana ganacsadihii importer ha ahaado ama ha ahaado ganacsada ha ahaade qofka marka cashuur bixiyaha qofkuna wax ka iibsanayaa cashuurtii marka 5% oo kale oo wuxuu saarayaa for example sales tax markuu saaro marka wuxuu sameynayaa base indirectly through higher price qiimihii uu shay ka siiyey buu ugu darayaa 5%-gaas
قف كان أمريكا قاضية كقاضية وفكي نكذب نوح وسوينا إياه وحوقد بنيا سوينا دولد وحوقد بنيا ماشا إن دارك تاكسيشن كنا وقفكو ستوسا ودولد وصينا إياه وصور في عمو أغنتي ونصينا إياه وحان حدا حسوستان أنا كشاكي إني مركّة indirect taxation كا، for example sales tax كا، not necessary لكن وحيالي هلا متكأها أو GST كا، يو VAT كا، وحا جري واتانري وحلي له هذا مركي ودولد وقفكان لحريريو، عشور تبو أكل صار يا، سجن تيو بحينا، مال بوكوريا، input إي output بي أكل صار جرين. أو أح معناه هذا هو إن وطن لي إن فايدين كيس جرعة صدح عشور تاني وطعي عن كسر شيء يعني والله زمان هي إن وحدتك كقعة ذي هي وح سو بحي مركوك على جرة باقي ودول السنة يا دتك مركوك كوردان جرعة صدحه إن نقدان VAT registered VAT registered company registration company من واقوني company مركو ولا company مزديوان قلنا ليسن كو قادنا يا جناع سوى أفران وحكوا أجي مركا company جاس إنه سنة كي حرية حسابتي عشورات كي عادي قاها إنكم تكس كاها لكن عشورت إن دارت تكس كاها قوني بوحدون إسو ديوان قلنا يا وحولي وحن ربعنا نقضو عشو company أما الشركة عشور إن دارت كي قادة وحيو أردان مركا تاس وحوهي أساقا وحوصوه قطامان والبالاب عشور با بو بحشا في تي ولا قاضا خرج كيبو دي راعيسا وحبو مسو نقنايا مركا سيو فاي او فايده برنامج كان دوله دقابكا وحوله وزديوان جلنيا مركو وزديوان جليو وحو مركا اسغه مرر بينه ولا قاضي جري مركو حقته الا كمبني وحو حق قدنيا او ديوان غشن او كوجاج غرينيا اسغينا سيدو كلو سمينيا او ديوان جلنيا تشات كيو كوجاج غرينيا مركا اسنا وا قاضيا اسنا ولا قاضيا لكن قابك أستوي سنتها دولد وحيد حي حيلها أو أي ذاتك معناها لوجود رجليه بواحد حي هذا مرة بحبك على المعيار سوقت تي هذا قاب حس كجو أنا يروح باقي أنا وكان عرفت أمريكا أنا هو هذا ملي أمريكا إن وفعلا الله هي لقى فكره أو الوسمة بحدي يعني دي رجلين لهيد يو سامينت اي كوي هالان لهيد دخليه بدنا دتكو طبعا سوو بنفيت كسوفيرنيا مربار بو حد دعدا بالعكسي ان ادي عشور اي دولود كادا سو نقطو حدي وحي ادي ابخس اي كبدنتا وحي ادي سو قاد بي دعدا اوكي ولي وانا وحيالي هرو ان كحل جني وي دايركتي ان دايركت تاكس كي ولي لا هادلايا لبدودبا بوث ايكوال امبورتنت مهم بيهين to the revenue generated by the government دخلك أي دولة سو حرين إذا مهم بيه لبده ويهين سدوا كلا إن دارك تلا وحي مهم ويهين economic دخله هو دنك okay لبده المك note لبده هراء سو عارنا وعي direct tax كا وحب هي individual كي organization كا قرناي تندمنا وحوي يدي direct tax كا كشيكين يعني income tax property tax corporate tax, estate tax, gift tax, iyo taxes on assets. Tan estate tax ku waxa weeye waxa la mid tahay inheritance iyo qalad. Inheritance ugu moogtahay san shaqo ugu cunay waxa ku tahay typical qolada ingiriiska iyo waxa la mid ka ana waxa estate kaas isticmaalaan iyo inheritance waa isticmaalaa estate waxa yar bay kula duwan yihiin. Waa weeye waa wixii aad heshid oo qof waalidka ama aad u dhalkisa aleedahay marka uu dhinto waxa jirta waxyaalo badan oo maartay sida iyaga wadamadan islaamka ahayn oo kale to islaamku moqtay nidaamkeeda raaciya laakiin inay naga duwan yihiin iyaga waa jirta oo qaabka loo xisaabiyo marka state tax ku waa kaas weey waa cashuurtaas laga helo qofka dhintay hantida uu ka tagay corporate tax kana waa profit tax waa corporate waxa la loo isbaara kambaniyada waaweyn ba corporate liirada corporate ka marka
iyaguna waxa laga rabaa inay cashuur baxshaan sanadkii. Hadda waa arki doonaa anaga badanaa income tax scan waa ugu badan oo haddii wax laga helo laga helaa oo income tax scan oo payrollka reductioniska ah. Payrollkaasa waa ugu badan, laakiin waxyaalahan kaleeto qoladan property taxka waxaa jira dowladda dhexe waxbay leedahay local government ugu waa qaataan corporation taxka waxaa jirta shirkada gaara oo hadertaan oo qaab maaratay oo presumptive taxki oo lamsam oo kale ama qaab dowladda kale sida saxda ah inay soo xareeyaan faa'iidadoodii la yaqaano oo kadibna saas hadduu yahay 20% oo kale in lagu dhufto. Marka adigu way adag tahay hadda shirkadaha waxaa aad u yar hirgelinta sharciga. Marka qaab waxaa jira kale oo presumptive tax oo 10% ka mid ah oo warqad muxuu ahaa abuug qaybta qayb ka mid ah aan si gaara maalin 10 uga hadli doono. Wadamada soo koreeyo kale kaasay hirgeliyaan marka hore. diyad lagu sii cashuur baa ka bixinaysa ma lay maqla wali ishtaraa wax maqla aan maad seen codku mar buu go'aan maad haa ii sheega markaas oo kale internetka saanu bedelo marka okay waxa weeye gift tax kan joognayo gift tax ku waxa weeye waa hadiyad wax lagu siiyay oo ama shirkada adiga u shaqeysa ay ku siisay allowance ahaan marka qaarkood way soo gashaa iyadana oo arki doonaa oo qofka for example waxyaalaha cajiibka ah waxaa ka mid ah ma garanayo inaan hore idin sheegay hadii kambariga u shaqeysid ama dowladda wasaaradda u shaqeysid haddii gaari lagu siiyo oo lagu yiraahdo gaariga adiga iskal maadaama madax oo kale boos waxaad joogtaa gaari aad xaq u leedahay ama aad u baahanta gaariga marka lagu siiyo gaarigaasayta waxaa la leeyahay meeqa maalmood baa dowladda u shaqeysaa? 5 maalmood baa dowladda u shaqeysaa, 2 maalmoodna fasax baa tahay, of baa tahay. 2 maalmood baariga ma wadataa mise ma wadatid? Haddaa wadatid oo aad magaalada iyo aad personal u isticmaashid waa la xisaabinayaa. Waxaa la leeyahay okay, gaariga qiimihiis hadduu $20,000 ahaa waxaa loo qaybinayaa for example 2 weeks, markaasa waxaa lagu dhufanayaa 2 cisho oo ofta ah 104 maalmood oo ka mid ah si gaar aad wadataa, marka 365 maalmood laga reebo. Lacagti marka 20,000 ahayd baa loo qaybinayaa 365, 104 maalmood baa lagu dhufanayaa, waxaa soo baxaya lacag for example lacag kamid ah 6,000 iyo xoogaa 5,000 aan dhahna hadaan rabno, hadda calculator ma haysto inay khaldunta ku dhowdahay, 6,500 oo lacaga markii oo gaariga aad wadatid waxaa lagu leeyahay waa benefit aad heshay oo non cash ah, waa laga muxuu ahaa waxaa la sameynayaa marka mushaarkaaga hadduu ahaa $30,000 waxaa lagu darayaa 6,500 oo aad u heshay nidaamkan gaariga aad ku heshay. Haddii guri lagaa bixiyo kiradii $300 bishii, iyadana 3,600 baa lagu darayaa. Markaasa waxaa la leeyahay hebel 30,000 oo basiga, 6,500 oo gaariga allowance-ga ah, gaariga personal u isticmaalo, iyo 3,600 oo guriga looga bixiyo, lacag 4,000 baa markaas waxaa la isticmaalayaa bracketskii cashuurihii. Marka cashuur baa ka bixinaysaa lacagtaas dheeriga ah wey macnaheeda. Xisaab noocaas ah marka baa adduun ka jirta, saasaana rabaa in loo isticmaalo. Hadda ma jirto waxaa arkaysaa qofkii gaarigii dowladda uu manaafacaadsanayaa
ان محو احساس وكله وحبنا ما عرفتي عشورنا كم واجب تو ارنت اس مركا يد بوحيا مشروع على سمينيو ان لو دروا مهم وي ان ساس وكله عندي جفتي ادي واحد لو سيو او وحنا اي واحد هي فاليو له هدي هنا يدن ولو دريا على عشور سيدي بابشنسا اوكي waxa kale oo jira marka pointigan juris sharaxada marka laga hadlayo direct tax iyo indirect tax ka then waxa kale duwayn definition is code between jurisdictions oo ah wadamada then waxa weeye bisu qolowal waxa laga yaabaa qaabka uu sharaxayso inuu ka duwan yahay wadanka kale weeyaa laakiin muhiimadda waxa ah een inay kala qaabkay u sharaxayaan inay kala cadaato ay kala duwan tahay distinction inuu jiro kala cadaan from ashurta la saaro transactions ka oo ah maxuu ahaay indirect tax ka oo iyadoo ku xiran dhacdo ganacsi oo kale marka saadoon u sharaxaadiga laakiin waa kala duwanaata midna ay toos tahay midna ay tahay maartay through transactions ويذن الله يغان إن داره تكسا ساسو كالي ريادان لإستعمال يدارك تكسي إن داره تكسكا وحاوي بدنا وحالغي يابا إكونوميكس إيه بوليتيكال أناليسيس إيه إن لوكالة سارو ومدن واتوس من واتوبان لغير هذا لكن مالحا وح إني legal implications شرعي غطف أحكمال لغوتي كارو لو أما لغوغل جين كارو ماها إري وماها مالحا معنى الشرعي له ما يسقي بس عدو ولي دارك تاكس كي بي ولي كشاكين يعني إن individuals هي companies إلا صاروا أوكي وسيس عدو ولي إن وحا هدنا يكون سيكرا دويني بيقولي ما دام individual هي company ليري إن عشورتا لصاروا personal income وحو كدويني هاي هدنا تاكس كا ay maxuu aha ay bixiyaan qolada oo incorporated firm earnings incorporation hadaan ma qashid waxa weey waa shirkad la diiwaan galiyay diiwaan gelintii weey sharci sharci ahaan u diiwaan gashan waay oo meel kale tii wasaaradda ganacsiga ama chamber of commerce ee laga soo diiwaan galiyay oo laysan haysta qofka individual ka wixii isaga soo galay buu soo aan company diiwaan gashanayn buu ka bixinayaa wixii isaga cashuur lagu lahaa laakiin shirkada ama incorporated ka incorporation ka lagu sameeyo iyadana waxa lagu sameeyaa hadhow waxa la xisaabinaya earnings code wax soo galay wax ka baxay kadibna iyo wixii u haray profit ka hadaysan ahayn an incorporated firm shirkad waxa jira marka qaar kood aan shaqaduhu yar yar yihiin lama diiwaan geliyo hadaan la diiwaan gelin marka owneriska dadka marka iskale shirkada iskale ba waxay baxshaan taxes ka on their income qofal marka wuxuu ka bixinayaa badanaa wuxuu noqonayaa qof iskiiska shaqeysa oo self employed ah oo an company iyo waxaas aan diiwaan gashin saaso kaleeto income code uu ka bixinayaa ama waxay noqon income ka laba sibo marka uu qaata adduunka markii qofku uu ganacsi leeyahay ganacsiga wuxuu sameeyaa mushaar joogto ah uu ka qaadan karaa qofna uu iska shaqeeyaayo wuxuu dhahaa waxa ay soo saarto faa'iidada abaan wax ka qaadanaya marka labada waa qaanka salary oo kan waa anqaanay wax iyo dividend dividend kaasna waxa weeye marka shirkadu wax soo saarto profitkeeda ka qaadato incorporated firm aan shirkad hadda tan waxa way wali waxay ka hadlayaan shirkadii bay ka hadlayaan oo ah ana u maleeyay an in shirkad aan diiwaan gashanayn laakiin waa an still waxa way inaan incorporated firm incorporated firm waxa way waa shirkadii diiwaan gashanayd way marka shirkadii way diiwaan gashan tahay dad baa iska leh laakiin owneriska baa iska leh owneriska marka ay ashuurta ay dawladda ka rabto شخصيات كاس كاي لشركه هي شركه waxa laga rawo kala duwan yiin ka shirkada nidaamkeeda ay leedahay waatan sheegney hadhow markii profit keedii bay ka xisaabinaysa
qofkii iska lahaa oo ownerka ahaa oo sanadkiina wax ka qaadanay een markay sanadku dhamaadana profit qaadanay isagana dawladda gooni wixiisa waxay wax rabtaa self assessment iyo return inuu soo sameeyo la assess kareeyo oo isaga wixii uu qaatay salary haada ama dividend haada isagana laga qaado waxa jira marka een some countries een arrimahan oo kale waxay sameeyaan double taxation waxa jira een wax la yiraahdo nidaam oo loogu talagalay sharci ama provision loogu talagalay dadka ay ku dhacdo ashuur laba mar oo kaleeto in de isin sax ahayn oo laga daayo mid kamid ah marka wadamada qaarkood waxay isticmaalaan wixii uu soo bixiyey waxay ereyo noocaas kale u isticmaalaan markii laga xisaabiyo ashuurtii hal mar wixii soo galay hal meel lagu xisaabiyo baa ashuurtii uu hore u soo bixiyey oo meel kale ka soo bixiyey waa laga jawaa loo ogolaanayaa marka imputation credit bay dhahaan magacyadooda laakiin waxay dhaheen arrintaasayto common ma aha in Africa oo way adag tahay waxay u baahan yihiin for example haddii tahay laba wadan oo kala duwan wadan kale wax ka soo sameysay wadan kale waxaa lagaaga baahan yahay inaad is aqoonsan yihiin labadooda uu jiro tax treatment treats inuu jiro ay hesh kala seexdeen iyo waxyaala noocaas oo kale Africa wadamo badan oo hormarsan baa jira adama hubna laakiin they are not common adiga haday jiraana kuma badna waaye ha okay halkan waxaa soo kordhay marka haddana partnership partnershipku isagu qofna ma aha waa company ama ganacsi qof aan ahayn shirkadna ahayn wax u dhexeeya laba qof baa wax wada wadata wey ama saddex ama afar iyo ama solo ownershipkan waa naqaanaa ama hal qof baa waxi iska leh oo keligiis businesskiisa wata labadaa marka hadday jiraan waxaa la yidhi marka in partnership and solo ownership tax is paid only once hal mar bay bixinayaan waxaana lagu xisaabinayaa ganacsiga firm's profit wixii ay ka heleen ganacsigaasayto ama ganacsiga hadduu baxshay oo kale ganacsiga baa intay xisaab sameeyeen bay u xireeyeen dawladda wixii marka qofkii la hadana lagu soo noqon maayo laakiin adigana profitkaaga si gaar ah wax lagaaga qaaday marka hal mar kaliya ama adiga qofka ku xisaabi waxa tiraahdaa partnership kana self assessment toos u soo sameeyaa kaliya marka soo sameeyay kaliya adiga lagu qiimeynaya laga qaadaya ama waxaad ka qaadaysaa ganacsigoodii kadibna iyagii waxa u raacan maysid again waxaan galnay ereyadii hore weli waxaan ku jirnaa waxyaalahan hore usoo aranay progressive-ki inay direct tax-ku inay tahay progressive meesha ay ka tahay indirect-ku na aggressive-ka ahaa okay direct taxation-ku wuxuu ku salaysan yahay mabda'a ah ability to obey on the ability to pay waa mabda' la yiraahdo awooddiisa laga qaadayaa wey macnaheedu waa kuwa those who have more resources or earn higher income should pay more taxes qofku wax ka badan yahay ama ka lacag badan yahay ashuurta uu ka bixinayo inay ka badan tahay waa progressive key saasay bay u leeyihiin marka therefore ashuurtu waxay la kordhaa markuu qofku income-kiisa kordho ama hantidiisa sadaradeed the more a person earns the greater the tax that they pay mar haddii lacagtaadu adna ay kororto ashuurtaaduna way kordhaysaa waxa weeye bahalkii dadku way ka qayliyaan markii mushaar iyo wax loo kordhana wuu ku faraxsan yahay ashuurta markii ay ku korortana ilaa bracket kaluu gelayaa marka qaarkood ashuur badan baa laga qaadayaa waxay maaragtay wuxuu leeyahay maarta ashuurta inta ilaga qaaday uu leeyahay mogta marka waa saas wixii kuu kordha adiga ashuurtuna way kordhaysaa okay regressive-ka iyadana oo tii kale oo ahayd waxa weeye ashuurtii indirectiga ahayd waa ashuurta where the tax rate decreases with the increase in the amount subject to tax saas oo kale iyadana way ka duwan tahay waxay leeyihiin gadaal sidaa meedta tan markay hore u sii xuso tanna waxa weeye waxay leeyihiin way waa bilcagsigeeday u shaqaysaa
ashuurta la markaas oo la raise gareynayo waxay la dhacaysa the increase of the amount subject to tax oo qofkii waxa weeye wixii uu gadanayay bay raacaysa marka lama tan kalo sida progressive tan u kacdo tan maaha marka mar walba waxbay ku xiran tahay dhacdo inay dhacdo inay lacag ama transaction inuu dhacay ku xiran tahay meesha marka qodobka muhiimka waxa waaye progressive taxka dadka income-koodu yar yahay waataan iri waxay ku raaxaystaan inay reduce tax burden as the incident is shifted to the high income. Dadka marka progressive-ka ah markii cashuurta qofka miskiinka lacagta yar qaadanaya dan kabale haddii cashuurta dawladdu ay kordhiso oo qofku income-kiisa kor qofka lacagta u kororta ka walwalaya qofkii kale waxba ka walwali maayo marka direct taxation-ku waxaa marka qaarkood la yiraahdaa bay dhaheen ama loo arkaa as inay tahay redistributing the wealth of nation. Waxaa dib macnaha kii waxaa laga qaadaya wax haystay weeye waxaa la siinayaa kii kale wey redistributionku waa saas wey marka waxayna ka mid tahay mabaadi'da cashuuraha lafirkeeda principleska hadda xusuusta in dakhliga la kordhiyo in maarata redistribution loo sameeyo laga qaado dadka wax haysa dadka kale macnaha loogu adeego marka laakiin waxay leeyihiin haddana direct taxation-ka oo progressive tax rates-ka mar walba kor qaada rateka kor usii baxayo for example hadda waxaa la yidhi teena waxay ahayd 6% marka laga tago 800 12 bay tegaysaa waxaa dhici karta dawladdu inay haddana tidhaahdo 12 xad u yeesho ay dhahdaa okay 800 ilaa iyo muxuu aha 2012 baa laga qaadayaa laakiin wixii ka badan 2000 ilaa iyo haddana intaas ka badan waxaa laga qaadayaa 6% ay sii u socoto ilaa 4% la gaarsiiyo dadka marka dabaqada sare oo hadhow 4000 iyo muxuu ahaa meelahaas ay 4000 ma ahan adiga 10000 iyo haduu gaaro qofka markaas uu ay ku dhacayso lacagta badankeed waxay ku dhacaysaa markaas ay to rate-ka ugu sarreeya saa daraaddeed waxa la yidhi ashuurta noocaas oo kale ah mararka qaarkood waxaa loo arkaa inay tahay disincentive to the hard working inay niyad jabinayso shaqada dadka micnaha maaratay shaqa adag haday sameeyaan inaa mushaarkaada kordhiso laakiin haddana de markaad kordhisidba haddii dawladdu ay cashuurtii aad gelaysid niyad jab bay keeni kartaa the more money a person earns the more muxuu ahaa cashuur ay bixinayaan the more taxes they pay saas wey the more aad bixinaysid wey ha marka direct taxation-ka noocan oo kale ah wuxuu ciqaabaa maaragtay dadka waati la yidhi dadka marka oo mushaarka badan qaadanaya marka xataa siyaasadda waa tan ka sheekeynaynayo shirkadaha corporate tax-ka iyo progressive tax-kan iyo waddanku markuu noqdo hadhow axsaab iyo noqdo dadku waxay aadayaan mabaadi'daan hadda annaga hadda waxaan ku kala doorno ma naqaan xisbiyada hadda la sheegsheegayo arrimahan waxay ka aaminsan yihiin lama yaqaan dadku hadhow wuxuu aadayaa waxaa laga yaabaa xisbiga yidhaahda dadka lacagta fiican qaata income taxiska bracketka hoos baa unsoo dhigayaa maadaama dad shaqo badan qabta ay yihiin lacag badan soo geliya waddanka iyagaan uroonaanaya udhahaya mogti marka dadka shirkadaha iyo dadka lacagta leh isagay u codaynayaan kuwa kala imaanayo laborka dadka masaakiinta iyo waan wuxuu leeyahay dadka wuxuu la dagaalayaa dadka wax haysta wuxuu leeyahay waddanka waa in la sinaadaa iyo wax saas kale iyo kadib dadka marka waxay aadayaan adduunka o dhan saasu kala qaybsan yihiin haddaa arataan democratki muxuuaha conservativeka iyo laborka iyo mabaadi'dooda badankood qolobo qolay mataqaanaa ay u adeegtaan laakiin waxaa la rabaa inaad siyaasadaha noocan oo kale ah markii qaadanayso dowlad cashuuraadka tax policieska noocan oo kale ah waa inaad ka fikirtaa saameynta ay ku yeelan karto ayaan dhaweeyta markii axsaabta ee la aasaasaya halkan habeen baa waxaa noo yeeray niman dhallinyaraha oo hadda magacooda ma garanayo xisbiga xisbigii waday
أنا رجعوا ديالا إن قبصور بين وشريان وأنا دقي سنين موقت ما ندل يري عن في عن وحيد هن وحي حسب جودين وغش شكيان سوشيال ديمقراط بيد هن بانو مبدأ نوع عسان وحي سنة هي وحيد هن مركا وحرمنا إن عشور سكولات كإلا إيو دكسي سرى العقلانة كدقنو إن أسبتال هذا سلفي على الدستو أسبتالو أو يذكرن إسم هو ها عفمات وفريقة إن هلان هي وحيد هن دتك عن شقين يدتك ويل كا إن العقل وقرة وحساس وقتهاي والنظام كودون كا عيرت يوحايو مرك مبدأ نوع عسكر كسعودي مرك سؤال شان ويدينا وحن كنا دي مركا مقا أنت العقل مكا قيميسان ما هلي أنت إن كوك عيسى وضنك متقنن العقد ميزانيه بس انتو ياهي حديث كياني تان العقداس اسمه ايسان ويدين مارك ايقا مارك احساب بضنا واحد جيتا ذاتك لفتر كوضا واحد ربان وشاك لحيا لكن ان حساب تمينين باجرا او باش كياني العقدان انقرن هدو لكن اقو كما خلدنا او حنري نمبا مارك وحو يلي ونن كان وحقرنا ايا واركي اسكداي ذاتك بضن كوض سؤالها سيدنا ويدين مانا وحقرن ما يعني سيدنا كسوع ويري بوقت حقيقة ما كان في سنة وارونه هذا ده سوق مسوي كده الله حسيدين طبعا يعني تطبع ما سوي دين المأوى ده حسب كان أما دول دان دول عنده هين باجر anyway and advantage ك disadvantage ك أو direct taxation ك بعال كان هوها بوجي هورن سان وكله وحولها indirect taxation ka noocaan oo kale laha waxa marka advantage ki weeye en dhinacaan kalena waxa weeye disadvantage ki advantage ki marka waxa kamida equity waxa weeye sinaan dadki in maxuu aha en la soo simo for example en people with more income and wealth pay more than those with less dadka oo lacag haysa badan waa in laga qaada العقب بدن دتك كلنا العقية اللي قاعدة lower income people may be granted exemption from payment of taxes وحال دي كلا for example كل بلوقة ذي قف قاتلوا بقول لزح بقول الدولار العقل انت عشور بحرية إذا هالكاس اللون حري سنة لنا لكن disadvantage كوه نقولنا يا evasion قفكو اسكت ضيو إنه عشورتي وقدوم تعمل بحثه. إلا هدي سن جرم بالي واحد الله civic sense of taxpayers تتكم عنها moral اللي هدي سن يو استكحشونين. أو moral code أما civic sense code سنكر وكعسنين. There is a wide awareness of the reasons for tax society. Some taxpayers مركا واحد اسمه ده يعني try to evade the income tax. By submitting false returns, ama waxay sameeyaan under declaring hoos bay u dhigayaan lacag soo gashay intee ahayd wax yar way yareynayaan marka income key ama waxay badanayaan kharashki arimahan adduunka oo dhan horta way ka jiraan hadda for example salaahan soo qaatay dadka anaga oo kale accountant iska oo dibadaha joogi aniga waligaa ma furan xafiis xisaabeed laakiin waxa jira Soomaalida حسابات وحيلينا حساب قفل بعلاقة ربعين وسومروا حسابية ما وقتها مركز دولد وحريني حسابية هي سومري سي قفوا مركز حسابين يا دخلي سنة هوس ودقيا خرشكي سنة كربو ودقيا سببتو الربع وحوايا مركز وإن لده هبل وقنعسي دكان بأفران دكان كي سي وعصو صاري طبانكم سنة كي وفايدة طبعاً كنا في هذا مكان سويس أرتين كوربريت تاكس كا شرعي عشورها وحولي هاي شركة دا وحصو صارتا معناها شركة دا هو دا وحلقية با كوربريت تاكس كا و 20% هدوية هاي شرعي عاس و كوربريت تاكس كا دي وحولي يا مركا 10,000 مكان ودفتو لابكنو بحنا يا قفنا نصنا تسوي شقين هاي بادولة دو حلسين يا لابكنو طول marka arintaas way keenaysa oo la taganacsi gale way waxa khayaana imaanaysa marsh tii kana waa kana iyaduna oo ashuurta oo direct tax ka
بوغي كواد أن كسو قادرين كانس of taxation كي واحا كجي تي certainty certainty غاسي تو مركا وحاوهي وحي وال حسابي كرا دارك تاكسكو وفكو انت سوق شي واللي غانا ريكورد كي والله هيا مركا وال حسابي كرا liable taxpayers may pay amount of income that be calculated with certainty والله هو با أما حقيقين باسوب حيسا وحي والي غانا وحي والي غانا saaso kalena certain tiga waxa kamida iyagu la firkooda waxay ogeeyeen how much tax is required of ku soo galo sharciga ashuur sanadkaas soo dejinaya table isku yaqaana wuxuu leeyahay qofki inta qaata inta saal garba asiga mafkiisa waa yaqaana kadibna wuxuu sameyn kara oo ku fiican yahay marka in ashuurta hor u sii bixin kara for example ashuurta sanadkii la sugaa moogt payroll tax waxan ka ahayn iyo VAT da saddex bilood baa loo xireeyaa بير هول كان بالبلبا لو حريا لكن عشورته او غرقسيغا ام قفكا كلي شغايستو سلف بلوكا سنه كي ريتيرن بو سمينيا اسسمنت كي اسال سمينيا مركا و خو كبقيا مركي سنه كي هادو دد با جيره العق في عنقاته 200 كون يسو غريس 200 كون مركي ددكي اي سو غشو خليه اي هادو او لحسابيو او عشورته لو دفتو 100 كي با مخو اها 20 40 كون بخل ويرهادو wuxu ka baqayaa 4000 inuusan marka ku adkaato therefore wuxuu sameynayaa in lacagtiisa uu sii bixiyo waxa dhaho on account wax la yiraahdo bil walba meel buu shubayaa system buu leeyahay uu ku shubayaa markii hadhow la xisaabiyo wixii uu dawladda siiyay iyo waxa hadhow lagu yeeshay bal kala goynaya marka and then disadvantage kana waxa waa people's indifference indifference waxa waa qofka in qaan macnaha waxa weeye in meel isku raacan dadkii ma jiraysa qofkii waxa weeye qofna sibu u arkaya qof kale si kale taa marka halkaan direct tax may not develop the society sense of tax awareness wuxuu awd u yareynaya bay dhahan dhinacan in society ga awareness kooda ورنا عشورات كإن لبحشوا يو خاص قريب. ده كا income كود يري هاي. على people with income below a certain level are not liable to pay tax. وتري ده كا العقد يرقعها. وحيسوق لنا لنا exemption كبركت كنا العقد اللي جربه مثلاً. يعني. ساسو كلا مرك مركي ساي هين يجو. ده كا سو كلا. وهو and they are not in therefore not to be interested in how the government spends its money madam ashur asaga baan laga qaadin dan kamare marka dawladda iyo waxay heesho iyo ila asaga lacag laga maro moogti xil xisaabtankeedii hadhow iyo xani lacag baa laga qaaday ila ma xanuunsanay qofka marka dan kamale indifference gu alkaas marka xoga iimaanaya advantages of direct tax kiya wali socda elasticity di wa soo aranayo iyadana economic term ka aha oo aanari waxa weeye iyadu direct tax ka ajuuta tooska ah waxay leedahay waxay saameyn ku leedahay isbedelka oo imaanaya qofka muxuu ah income kiisa as income of the people goes up lacagti income qofka markii kor u kacdo the rate of income tax also increases was what amarka kor buu la kacayaa وتيمر غراف باجري اكسو قادني او الاستيك هاو الاستيك ويهي عشور لبد عشورات اوكي ان اف ذا انكم اوف ذا بيبل فولز مارك حدي او دعو انكم كادو هوس دعو ذا ريت اوف انكم تاكس ريديوسز مارك اوف كي وخه غليا براكت هوس بو غدعيا ميلي هوس غليا تاسيت اوكي دين عاس waxaa weeye elasticity weeye dina disadvantage kana waxaa weeye impact ay ku yaranayso shaqada iyo saving ka halka marka waxay leeyeen markii rate ka oo direct tax ka u kor kaco waxay impact ku yaranaysa people's perception to work and save waxay leeyeen xaan u shaqeynaya oo meel u dhiganaya aniga wax ilaa markii lacag wax ay kordhaanba dawladdu ba muxuu ahaay qaadanaysa lacagti cashuur kordhinaysa marka in badanaana waxay dhayn many cases direct taxation ku wuxuu yareeyaa
incentive ka ama dhiirigelinta qofku inuu shaqeeyo hard si aad u shaqeeyo ama save garaysto. Oo saving ka laftirkeeda hadhow markii aad sanadkii lacag meel dhigatid, inkastoo dawladuhu ay aad u dhiirigeliyaan in qofku wax save garaysto, laakiin haddana waxa weeye markii aad foomka buuxinaysid returnka oo mushaarkaadii iyo wixii waa ku qoraysaa savingkii, oo hadhow waxay saameyn ku yeelan incomekaaga kor u qaadaysaa. Weli waa socdaa direct taxkii productivity dhinaca marka wax soo saarkii wuxuu leeyahay aad buu muhiim ugu yahay government revenue-ga, maxaa yeelay markii kor usii kaco maaragtay dadkii shaqadoodii iyo mushaarkoodii iyo dakhligiina wuu la kacayaa. Saasoo kaleeta haddana waa meelaha cashuuraadka dawladdu ay soo xarayso oo uu collection charge-koodu yaryahay. Collection waxaa laga wadaa badankood cashuurtan, cashuurta marka la soo urunayo kharash baa la socda, dad baa loo shaqaalaysiiyaa, shaqo badan baa gasha. Marka direct taxation-ku waxay ku leeyihiin ma shaqo badan kaa geli mayso oo income wixii waa sugan yihiin qofkii income-kiisa waa la yaqaanaa. Haddii uu shaqaale yahayna waxaa payroll tax-ka ka jaraya, withholding-ka waxaa loo soo gudbinayaa. Marka dakhliga hore u qaadayaa oo dawladdina shaqada ka gelaysa income tax-ku ka yaryahay, meesha lacag badan waa kaaga socona shaqada kaa gelaysa, taas ka wadaa marka productivity-ga. Dhinaca kalena oo disadvantage-kana wuxuu leeyahay lack of popularity. Direct tax-ka waxaa jirta badankood resentment against the government tax policies. Mar walba cashuuraadka kor loo sii qaado dadkii kicinaysaa oo dadkii dawladii ku kacayaan, maxaa yeelay dadku ma jecla meel walba ay joogaan. Taxpayers are critical of tax hikes. Hike waxa weeye kor u kaca waaye taxi, kor loo qaado cashuur, kor loo qaado dadda dawladdii marka waxay noqonaysaa xisbigaas waxoogaa dadka ugu diraya, waxay leeyihiin war qolo kalaan doorna mataqaana qoladan cashuur bay nagala daashay. Very good. Okay, waxaanu soo noqonaynaa marka intaas iska waxay iska ahayd general. Puntland waa taan nidi waxaa sharcigan oo number 5 ka ah 1966-kii waa asal u ahaa. Okay, boqol iyo labaatan ka mid ah 141 article oo sharcigaasi waa arki doonaa isagana oo ka hadlaya cashuuraadka direct tax, muxuu ahaa direct taxes-ka, wuxuu ka hadlaa income tax, the most important direct tax in Puntland. Kan ugu badan ama ugu muhiimsan income tax-ka boy 120 article baa isaga ka hadlaysa, waa arki doona. Waxaa administration-ka waxaa maamula waa naqaanaa Puntland Revenue Authority ama dheh ama Inland Revenue Department. Okay, income tax-ka waxaa lagu jaajgareeyaa any person resident in Puntland, qof walba oo degan Puntland baa laga qaadaa. Marka halkaasayti waxay u baahan tahay meelaha aad in loo cadeeyo u baahan sharcigeenii residency-ga, badanaa residency test-ga waxaa jirtay ku qoraa 163 maalmood inuu qofka Puntland sanadkii joogo. Laakiin hadda waxaa moodaa qof walba oo Puntland lacag ka sameeya intuu doono ha joogee waa laga qaada cashuurta. Okay, more recently waxaa Puntland waxay soo saartay tarif buugii oo aan haysano, gadaal buuga ku lifaaqan, isagoo marka wuxuu noo sheegayaa for example rates-ka direct tax inta uu yahay. Tusaale for example boqolka dollar hor waa free ilaa 800 6% saasay ahayd, waxay ka badan 12 kaasuu ku yaalaa. Maxaa yeelay sharciyada waqtigeedoona ha soo baxaan, laakiin sanad walba tarifka dhinaca tarifka waa lagu noqdaa
ولا بتبدلها إن وحنا لو أنصحيا أو شرع اللغة دقة ميزانية ده سنة كاس. إن interesting هذانا شرعينا إن وحو أدو هاللايا إنكم كا وحيلين إن بنتلان أد إنكم كو أشورتك قاعلا لكن there is no direct tax based on wealth or assets. هنتذكر له وقفك wealthy قليه هاي وحقيا على saving كا وحقفك dividend ماش كسوق شاء وهي متغنى هو هنتذكر له قليه هاي قريه دوجا له دوجا capital gains كي وحيال لما ذا بلان أو أما هنتي أما wealth عشور لما قالوا وهي اللي يغنى أو income كا أو قفك سوق له أو كله العشورة لعك بدم بحال كامك كم قد اوكي سيلو استعمالا انكم تاكس كا وحلو استعمالا ريفينيو موبيلايزيشن كا ان انكم ريديستريبيوشن يادانا يقولون مكي العتقى عادو وي ريديستريبيوت غريسايو وحواي وحيكون رزبويسا سيرفيسي صديقة بطو دادكا لو قبطو هوسة اي دخل جيدي ان واتن نوكا هدايا دمكا سواح السنة اكوتيجي وحيالي وحيقمي الادفانتيج يعني داتك اصمعي صداعات او كاقادو قفكا وحيسا ان سيسو قفكا او ريديستربيشن كان ونغونا يا مركا وحي ارنتها سنة اكوتي اهان عداد حيكو سمعين يسا اما داتك اصمعي يسا تاكس براكتس او ريجس واتو حيليهن داتك هو سنة ان كدين الى بغولكا dadka wixii ka badan 800na 200 laga qaado sawirka ana markaa soo qaatay oo mar badan aan meelo badan ku arkay aad interesting waa equity ga markaa equity ga markii dadka loo sameeyay cadaalad sawirkan koowaad oo kale hadda u jeedaan darbigu isla egyahay saddexda qof waa kala gaagaaban yihiin laakiin saddexdooda saddex sanduuq oo isla eg bay ku taagan yihiin marka ka yar waa arkara wax la eegayo ayaarta mad fiirsan karo golfka kan dhexe ragu madax u taagan ninka kalena waxa way safi aan buu arka maxay yeelay waxa way equality waayo dadka hal Soomaali kebel intaas maxaan ay kaliye gaar ugu noqon marka qofkii wax haystay mar walba hadii dadkii loo simo equity markan kan hadda ku xiga waayay equity waxay leeyeen marka dadkii yali soo gaarsiyo qofkii ugu gaabnaa laba sanduuq baa la sii gustaago kii kalena maxuu ahaa hal sanduuq ninka dheeraan waxa adigu waa dheertaa su'aal laga deeyay baahankii sanduuq lagu siin maayo waa la soo gaarsiinaya kan ku xigana realityga waa kan marka adduunka realityga sida saxda ah ninna dadka intaas ka horeeya door box uu is saartay xaqiiqada saas waa midka kalena dhexana hal sanduuq uu haystaa كي مسكين كأها كي يرى حاو ما حيستو ميش تتاقنان إياه مركا حقاد ريالة تيجي مركا مساسوا كانوا قدن بينا الليبريشن كأها very interesting أتكال الليبريت غريو وحوي وحالة سوين إياه تربيه بألا يقعدي ميشا تربيه بألا يقعدي مركا كل قوة دوضة أحكران عيارتي لداونا مركا أرنتاسوا اسكا سور فرونتي وحما عبوين سوين إياه عشورات كانوا والله استعمال أمريكا سيتو then بحي أمريكا دولدو أي سمي سابع ليري سي equity كان أي وسمي سو عشورات كي براكتس كي بيكو خلق هسبوات تسكريني سابع لين دات كي يررنا لقد داي عشورتا كان كان لكور هلوغ قادو سيدي وحساسو كلا لكن وحي حلالي أي tax brackets could be broadened والله بلارين كرا or number of brackets increased ماشي صدح حتى اي تاني بقول دولار صدح براكت سديد بقول يوحكا بضان والا بضين كرا إلا يشن لح بالغري كرا يدرا فكي هذا معاني سمين لسا حد قفكي واتان شايني سديد بقول وحكا بضان لويتون باكو دعيس وحال لي كرا لويتون كا وحال قارسين كرا دوتك دور حكوم قاتا لكن دوتك سديد بقول يو
كن وحكيري كن إلى بقوليه وقاها لقديقو وقاها إلا الليح إلا لبيتو محبن باود حيه براكت كالها لسوق قليها الكاسيتو سوو كالنا براكت سكاسيتو ولا كردين كرا وانا ليرين كرا إيه غلط فرقو ريتسكا براكت كما ريتسكا مركاسا كرلو غالي كرا ماشا هدا إكتاحي 6% وحرابي لي كرا 4 كان كورونا ساسو قلتو marka waxa loo sameeyaya bay leeyihiin ama brackets loo badinaya ama rates loo bedbedelaya si to reduce tax burden on those with lower or fixed incomes dadka marka aad rabo in meesha lagu dhaqaaleeyo waxa waa in laga yareeyo cashuurta dadka income kooda uu yar yahay ama wax go'an qaata si ay u noqoto more equitable equitable kana waa sawirka daday labaad oo daday aan soo arkayna waan ciidadkii wax la soo gaarsiiyay the distribution and equity purpose are more evident waa kama credit distribution waa tan wax laga qaada qofka wax haysta waxa la siiyaa qofka kale bay ahayn equity gana waa tan hadda ka sheekeyeen inay oo sawirka labaad buu ahaa and waxay aad uga muuqdaan baale leeyahay with personal income tax with personal income tax than other types of income taxes. Marka arimahan oo kale waxa ku arkaysa rates ka iyo brackets ka badan meelaha ashuurta personal income tax ka lacag qofka soo gasho income ka baa loo sameeyaa brackets ka badan ama rates ka. Kuwa kale badanaa brackets aad saa u badan malaha. Okay. Waxa ku jirnaa slide ka ugu dambeeyay. Income tax keenay marka ugu horeysa wuxuu ka hadlayaa wuxuu leeyahay income noocee aba cashuurtu waajibtay sharciyeyni ba hadda marka gudaha u galeena article kaas 12 ba ka sheekeynaya waxa la dhaho chargeable income income noocee aba la charge gareynaya cashuur ama lagu dhufanaya marka wuxuu leeyahay hadan meel kale lagu sheegin except as otherwise provided by this decree income tax ka should be charged upon the following incomes waxaan soo socda waa lagu judge gareynaya okay profit from any industrial commercial professional or vocational activities intaas aan lacagaha laga muxuu ahaayay profit ka laga helo intaas oo dhan irrespective of duration of such activity yaanu weeto markii bal dakhliga ay dad badan shaqaalo badan oo UN ka ay geeyeen maxkamad la aaday dad badan baa waxa la sheekada qabanay waxay ka hadlayeen ka dacwoonayeen contractor yar inay haysteen saddex bilood lix bilood ah halkaan qodobkan ugu horeeyay wuxuu sheegayaa irrespective of duration waqtigu macnaha macna ma laha qasab ma aynu sanad gaaro waxaa kaloo cashuurta laga qaadayaa interest or discounts charge or annuities rents and royalties waxaa anigu hadda badanaa maba lihine waxa waaye qofka haddii wax u yaalaan meel oo uu
أن خياري أن إنترنت كي إنترنت كي يروح ماضي مركا رالي هذا ما اللي مغلى حدا أنا أستاذ واقوم مغلى أنا واقوم مغلى نود ما ربع إن سلايد كي قدم بي بانو محوها سمعنا نهدي لا إيه هذا مركا إنترنت سجى ديسكاونت تجاه فور إكزامبل وحل جديد يعني عشور الأدب حسيت الشيء بعد محوها لقيا ما علم لا في شاشات دي بس صارنا ما صارنا يعني عشر كي نوم موضوع وعنوم موضوع يعني أرضي دي أوكي واسح سكرين كي بعنا شير قرين أدوال الأركا هذا عادي أهي إن إنترست سجى دكتور قالوا كله دول كمتقن بنجيده مكلي تلعب بين إنترست سهلان ديسكاونت هذا مركل غوصة ما يلفر كذا وحوي إن ولقى عشورية إن ساس وكله تو إن charges and utilities قاس كله وحي أد والحريران وحيلا الحريرة ديمة يو هول قبكا إن rents يا royalties rent يا دوجرو iyo royalty royalty garu hawaye qofka haduu leeyahay magac brand ama license uu leeyahay en oo qof kale isticmaalo magacaagi oo aad lacag ka qaadato joogta royalty waxa salaadada marka arimahaas kale to waxa lagu darayaa en lacagta calculation ka return kaada ku muujinaysa tusaale ahaan intu si doona for example aad wadamada airport simeesha ku qoran waxa kale oo lagu daraya marka occasional fiiri waxa hal mar ku soo galay ama extraordinary gain wax la yiraahdo extraordinary waxa la waxan joogta ahayn hal mar ba shay ba gaday oo kale ama waxba ka soo galay ama profit ba hal shay ka soo galay ganacsigaagi ma aha laakiin waxa hal mar ku soo galay waa saaso kale to en waxa kale oo igana ku jira agricultural income ka dad beeraleedahay oo iyagoo wax ka soo galeen saaso kala hadana an income ka soo gala buildings and from any other permanent structure ama ismaha hado ama meel kale aad wareegsatay oo ama waxay doonaan waa ka qaadatid lacag ka qaadatid even if used by the owner and on his behalf by another for the purpose of residence or enjoyment. Saaso kale. Haddii for example, adiga hata aad isticmaashid hantida sayto. Hantida hata isticmaashid adiga. And ama on his behalf, qofka meesha iska le oo qof kale uu isticmaalo isagoo matalaya. And or by another oo qof kale uu isticmaalo oo loo isticmaalo laakiin ujeedada ah inuu qofkaas meesha dego ku raaxaysto xeel uu ku sameysto en saaso kaleeta and not for the purpose of gain laakiin uu sanka helaynin muxuu ahaayay en lacag macnaha halka ka soo galeen wala xisaabinaya markaas waxa la leeyahay hadii la kireyn laha hadii ma taqaana aad en qof u diriyaan dhaho waxaan waxba igama soo galaan kaleeto marka waa la qiyaasaya wixii waxa la leeyahay deganow adiga aan qof kale hadiganaado mar hadii meesha degan yahay la isticmaalayo en waa la qiyaasiyaa wixii kasoo gali lahaa waa laga cashuuraya en saaso kaleeto lacagta hadii lacag soo gasho qof weynaa tahay oo lacag howlgawa meel kaaga socoto pensionka iyo income ka from employment iga of any nature wixii doonta ahaato macnaha wax shaqo aad qabatay oo kala soo taaso marka lagu bixiyay under the terms of contract waxa lagu bixiyay macnaha waxa weeye contract of employment iyo training inta zo income ah waxa waajib ku ah in aad cashuur ka bixisid macnaha ama qof waa lagu daraya formka marka aad sameeyaysid adiga waa in loo fikiraa hadda buug hadda form baa ku jira oo ay soo saartay revenue ga intaan u fiiriya
iyo mutaqaana form kusoo u qaabaysan yahay hadii wax ka maqan yiin oo kala recommendation wana siisan xafiiska and mainly marka slide kan ugu dambeeya asharkan hada meesha aad u sii dhex gali doono income tax ka oo sharciyeena ku yaala and wuxuu u kala qaybiyaa saddexdan runtii wuxuu waafaqsan yahay waxyaalaha international adduunka hadda miisaaniyada madaxweynaha markaan sameynayna hadda waxa weeye qaabka hata GFS ka 2014 ka qaabkan oo kulugu kala sameeyay employment ga asay to payroll ka laga qaado tan waxa weeye waa rents ki iyo buildings ki properties ka inkasna waxa weeye corporations ki shirkadihii iyo ganacsigii waa marka mid mid baan u geli doonaa iyagana shuruucdooda hadii la yiraahdo marka maanta halkaas uu casharkii koowaad aan ku koobeynaa hadii la yiraahdo aad baan u mahadsantihiin insha Allah wiiga dambe baan casharka labaad wadaynaa jaamacadda waxa la ii sheegay in ay xiran tahay hadda oo fasax lagu jiro marka cabsaab waa la hadlaynaa haddii ana kaliya inoo diyaarin karaan meeshii hoolkeenii maalintii isniinta ah wixii aan kala soo kulmana waa idin lasi socodsiinaya haddii ilaa yira aad baan u mahadsantihiin waano isbuuca dambe insha allah macna adaama aad ba umahadsantahay aad baa umahadsantahay hal yaroo su-aala oo ku saabsan systemkii haddaan ku weydiiyo adoo raalli ah waxaa jira module 2 waxaa jira self assessment iyo waxaan galnay casharo badan baan imtixaano badan baan galnay systemka kuma jirto imtixaanaadka aan galnay oo selfka ahaa waxaa ku jira module 1 iyo indhiyadii only oo aan jaamacadda ku galnay marka reasonkaas ma garan aad buuna muhiim u ahaa module 2 examka selfka aan galnay marka arrinkaas bal fiiri nala fiiri micladda ama kaliya bay haystaa mise waa timka oo dhan inta yar baan kula socosiin lahaa maclaaba baas module 2 self assessmentiga waa maqan soo maaha self assessmentiga waa maqan waaya emailan arkay ayaan dhexdaasaa cilad ay sheegayeen Phil muxuu ahaa Phil Benier oo qaabil sanaa marka aad uba fi akhrino maadaama laga gudbay module 2 waxaan lahaa waxalin doonaa kulay laakiin insha allah waa daba galayaa emailada akhrinaya fahmaya meesha wax marinaya anaa soo update gareynaya hadii aad leedahay hayo maal wa maasan hayli ba khayr baan rajeeyaa.